السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته غيرتنا أجعلنا ومركل إيه برنامج كنا فقدات دعيارها قد بدأ كوها إننا واحد كمدة tartanka qaramada qaarada Yurub oo xiiso kala yeeshay kadib markii kooxihii waaweynaa ee loo saadaalinayo koobka ay dhammaantood macasalaameeyeen inay u soo gudbaan tartanka wareegga 8-damaadka. Xalay ayaa waxaa wada ciyaaray Croatia iyo Isbaaniya iyadoo halkaas ay ka soo baxday Isbaaniyo. wadarta goolasha ay labadan iska dhaliyeen ayaa waxa ay ahayd 3-5 iyadoo wadanka Isbaanishka uu 5-3 kaga badiyay. ciyaar xiiso lahayd ay halka saac ee saacada geeska Afrikada bari markay ahayd ay ku wada dheereen garoonka Sevilla wadamada Spain iyo Croatia. Isbaanishka oo gool laga hormaray ayaa qaybtii dambe ciyaarta barbareeyay hase yeeshee 2 gool oo kale ay u raaciyeen. ciyaarta dhamaarta ay Croatia ka daba imaatay ay 3-3 ciyaarta ka dhigtay kadibna waxaa lagu daray 30 daqiiqo oo dheeri ah. 30kaas daqiiqana ay ku burburisay Isbaaniyo wadanka Croatia iyadoo 2 gool oo kale ugu dartay ay kala dhaliyeen Alvaro Morata iyo Fernando Torres. dhanka kale ciyaartii 4 saac ee habeenimo saacada geeska qaaradda Afrika markay tahay ciyaartii la wada sugay ayaa waxay dhexmartay Faransa iyo Switzerland. ciyaartaasoo xiiso gooni lahayd ciyaartaasoo Faransiiska gool laga hormaray Karim Benzema oo 2 gool u dhaliyay halka Pogba gool saddexaad u raaciyay. hase yeeshee ciyaarta 5 daqiiqo ka dhiman ayaa Spanish ayaa Faransiiska la bareejiyay iyadoo haddana Faransiiska laga daba keenay 3 gool ee uu ciyaarta ku hogaaminayay. walow ciyaarta ayadana la isla aaday waqti dheeri oo 30 daqiiqo lagu daray hase yeeshee 30 daqiiqana la isla mar waayay barbari 3-3 ayaa waxa ay keentay in Rigoryaal uu kala baxo iyadoo Faransiiskana Rigoryaal uu reebay. haddaba xalay waxaa haray Faransiiska iyo wadanka Croatia. caawan waxaa wada dheelay Germany iyo wadanka England iyadoo England ay ku badisay 2-0. goolashan waxaa u kala dhaliyay ciyaaryahan Raheem Sterling iyo Harry Kane oo baas macaan ka helay ciyaaryahanka loo yaqaano Grealish.